gudoomiyaha baarlamaanka galmudug dr nuur gacal ayaa tacsi u diray dhammaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda dhexe iyo maamulkaasi galmudug oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu u sheegay in sanadkii aynu ka soo baxnay ee 2020 galmudug iyo meelo kale ay ka dhaceen musiibooyin rabbaani ah iyo kuwa kale waxaan ilaahay ka baryaynaa sanadkii hore wixii culays iyo dhibaato na soo maray inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan naga badbaadiyo waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan intii naga geeriyootay sanadkii hore ee aan jeclayn inay nala joogaan sanadkan taasoo ka mid ah adduunyada iyo isbedeladeeda waxaan aad iyo aad u xasuusanaynaa dad qaali nagu ahay oo caan ahay oo ummadda soomaaliyeed mas-uuliyaad waaweyn u haayay iyo xilal waaweyn inay inaga baxeen sanadkii la soo dhaafay masiibadii caalamka ku dhacday iyo waqtigii oo dhammaaday awgiis waxaa ka mid ahay ilaa 4 ra-iisul wasaare oo naga baxay sanadkii dhammaaday waxaa ka mid ahay fanaaniin caan ahayd waxaa ka mid ahay saraakiil ku mashquulsaneed horumarinta amniga dalka oo ayaguna naga baxay waxaa naga baxay dad odayaala iyo dad siyaasiyiina iyo dad akhyaara ilaahay ha u naxariisto samir iyo iimaanna ilaahay ha inaga siiyo abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyo TV-ga city magaalada jowhar